أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوأجكتان وحن إذن لي هاي صلاة السلام كتك السلام. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لنما أحد ونكس قلب نما أحد ونكسا أما همين نما أحد ونكسا إن قولك استسلي وتحي أيامك السلام. يا أوكي إن حفصوا إلمها قوم قال بامس إسلام حسبنا الله ونعم الوكيل. أيام يعني لي هي إلما يحل إقال نقول لها يحل إسلام نقول لها مجارين عني إلما يجو إلما يجي أنا جو حقوين إنه جو تضبط السنة أكتوبر أول ما نسوا سديد السنة نقول لها إن إلما يجي أنا قال إيه إسلام نمو إيجاران إسكداي عنوغا هو يدا إيه آبها قالا دا أهي دالاعن إنت أوكا قاريو دينت إسلام كوختيغا إشيك توقعين قاركا قاريو waa ilmo islaam ah. Ilmo gaalnimo ku dhashaa ma jiro. Ilmo kasta marka uu dhalanayo waa saqiir waana islaam. Diinta ayaa idinku yar baan idin dhihi karaa. Dadka inta aan waxba garanay ma sheegay, inta wax garanaysa ma sheegayo. Mid labaad oo kale oo kasoo harta, wallaahi caruurta waa lagu soo korinayaa, caruurta hadii lagaa qaado waa lagu soo korinayaa, aynoo caruurta in la isoo korinayo. Gabar dariskeyga ah baa todoba cunug laga qaatay, sida ay u qurux badan tahay, u labisan tahay, waad ka yaabaysaa. caruurteedina waa lasoo korinayaa. Horta caruurteed waa lasoo korinayaa, waa sax, taasi waa lasoo korinayaa. Laakiin waxyaalaha lagu korinayo idinka ma warqabtaan, idinkana caruurta idinka ma maqlo, idinka ma maqno, because of haddii caruurta idinka idinka maqanyihin oo beerkiin idinka maqan yahay ama wadniin idinka uu maqan yahay ama calooshiinu ay banaanka taalo qufan tahay, calooshaada markii timid dili geliyo calooshaada la qufo oo banaanka la dhigo xanuun baad dareemaysaa. Laakiin marka calooshaada ay kuu xirxiranta ubadkaagu guriga kuu joogo adoo ubadkaagu u qubeynaya, aad aniga igu tiraahdid adoo ubadkaaga waqti la qaadanaysa ama u qubeynaysa, aad aniga igu tiraahdid ilmahaagu ma gaalbaa mise waa islaam, ilmahaagu ma gaaloobay mise waa islaam. Horta ilmahayga waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga ayaa dhalay, aniga kusoo horfadhiya ayaan dhalay, aniguna waxaan ku dhalay diinta islaamka, aniguna waxaan ahay gabar islaam ah alxamdulilah. Ilaahay ba mahadda iskale, ilaahay islaamka iga dhigay, ilaahayna waxaan leeyahay islaamnimadayda ii xoojiyo. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, aniga ilmahaygu waa islaam, anaa kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, because of ilmahayga xilliga ay diimaha qaadan lahaayeen ama islaam noqon lahaayeen ama gaalo noqon lahaayeen may gaarin. Ilmahaygu waxa u weyn cunug 7 sano jiro, 2014 oktoobar dhashay, oktoobar sanadkan 8 sano noqonaayo. Cunugaas ayaa ugu weyn, cunugaasna gaalna maahan, waa cunug islaam ah, kan 6 sano jiro oo bishii 7-aad bishii 6-aad 2016 dhashayna waa cunug islaam ah, because of anaa ku dhalay islaamnimada. Ilaahayna waxaan leeyahay gacanteeda ku soo celiyay midkii bishii 12-aad 2019 dhashayna waa cunug yar saqiira oo islaam ah oo siyaabis islaamiyiin. Markaan ku leeyahay waa cunug islaam ah, cunug kasta oo saqiira oo dhasha waa cunug islaam, islaamnimo ee ilmuhu ku dhashaan waana islaam. Okay, aniga abaayey waad iweydiisay su-aasha ah cunugaagu ma islaam baa mise waa gaal. Sababta adii weydiisayna aynoo weyn ogahay inaan ogeyn hamoodin ilmayga gaala haysato. Saas la ajligada waxaad ii rabtaa inaad iigu danqisidood igu tiraahdid, aniga igu xumaysid ama aniga igu xanuujisid ama aniga moraalkayga aad ku dishid ama aniga dismoral iiga dhigtid cunugaagu ma gaalba. Okay, walaalay aniga cunugaygu gaal maaha, cunugaygu waa islaam. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, adigu cunuga aad saaxiibka iyo boyfriendka ku dhashay oo ninkii kaa dhalay magaalada uu joogo, dowladdana aad lacagta kaga qaadato boyfriendka aad ku dhashay, kaas maxaan ku tilmaami karnaa? Because of adaa cunugayga taabatay moogta, cunug la xanuujiya, cunug la xanuujiyo leeyahay. Anoo weliba cunug yar oo saqiira rabin inaan u gafo ama aan maxay ahaayto wax dhibaato aan ku dhaho ama wax dhibaato aan ku sheego, kaas taas ayaan kaa leeyahay. Aan ku weydiinayaa, adu waxaad ii soo sheegtaa cunugaaga aad bay fareenka ku dhashay muxuu yahay? Cunuga aad bay fareenka ku dhashay ma waa cilbaa mise waa xalaal? Taas aan ku weydiinayaa, sababtoo ah anugu shahaadan haystaa, shahaadan ilmahayga ku dhalay ee nikaaxa ahayd ee tii islaamka iyo tii dowladda ahayd oo nikaaxa ahayd aniga haystaay, oo aabihi dhalana waddanku jooga, ilmahaygana faatashaafta wax la dhihi leeyihiin, warqada aqoonsiga inuu aabahaasi dhalay ay haystaan, magaciisana way haystaan, magacaygana way haystaan, adiga ilmahaaga maxay magac haystaan, maxay yihiin, waa calamiyaa mise xalaal waaye? Taas waxaan rabaa inaan ogaado, taas iisoo sheeg.
كومنتيga igu soo rabsida kommentigaba aad igu soo qortay ilmahaaga gaala miyaa mise islaam waaye ilmeyga islaam waaye anoo islaama dhalay ashhadu an laa ilaaha ila allah washhadu ana maxamed rasuul allah kulay hadda doonaysid inaa igu xanuujisid iguma xanuujin kartid midaaseeta ma raacnte because of inta ijecel oo qalbiga iga duceeyaan oo aniga ila danqadaan oo aniga ila ooyaan ayaa wax badan ka idinka badan وانا أمه هاد علني أمه هاد قوني أو هايا انت ايقو صوب بيرتو حالي تانكي اد بومات سنتيهن او انقصة دي دل سعاني سد حرر ايقا مقان ان شاء الله يسود دعي انتي هور ايلو سعاتين او حان لي هاي دقون امبا وحيدوني سا ان ايموشن ايقا ديكتو دقون امبا وحيدوني سا ان اي بوك تيدا ان نبركا كا قاعدة فيري وحالير ورانك ننكا كوغول فتا ايه ننكا كوغول ليليتيا كيا باد دران waxaa daran ninka kugu leeliitiyay gaalada waranka igu dhufata waana iga tageen awlaadeedu way qaateen waana iga tageen laakiin idinkood igu leeliitinaysaan maxaad ku keentay ilmo yar oo saqiira oo maalin kasta aan kugu socelinaya kuleeya cunuga carurtada weyn 7 sano jiraa kan kale hadar 6 sano jiraa mid kale 3 sano bilooyina uga dhiman cunug yara oo 2 sano iyo 9 bilood ay bishaan u tahay iyo cunug 6 sano bishii hore u buuxsantay bishii lixaad ay u buuxsantay bil iyo barkoor ay u buuxsantay iyo cunug wuliid 8 sano gaarna oktoobar 8 sano noqonaya inaad tiraahdid ilmahaagu ma gaalbaa mise waa islaam ma ogi sababta iyo meesha aad ka keentay iyo waxa aad ku keentay iyo sida ay kaa noqotay mafahanteed sida idinka noqotay midda labaad oo kale ilmahayga iyo ilmihiina mid gaalo noqonaya iyo mid islaam noqonaya marka waqtiga la weynaado ilaahayba og qurbaynu joognaa adigu laga yaaba anigaygaas laga yaaba maanta anigaygaas aad ii leedahay ilmahaagu ma gaalbaa oo ilmahayga yararka gaaladu ay barbaarinayaan haystaan gurigii fircoon ku koraya muuse inuu ilaahay uga dhigo nabiyullaahi muuse calayhi salaam gurigiisi gurigii fircoon ee nabiyullaahi muuse uu ku koray inuu ilaahay tu guryaha uga dhigo ay noqdaan dhammaantood wiilkayga cabdishaku dhammaantood ay noqdaan wada mu'adin iyo wadaad ay noqdaan waa laga yaabaa kuwa adigu maanta hoosta ku haysateed ee aad leedahay maxay ahayd caruurteeda oo kulkulinaysana wax laga yaaba inay gaalo noqdaan adduunku waa harka labadiisa gelin nafsiga waagi hore diindiin baa wadi jiray laakiin hadda dabayshaa wado oo sida hore uu kasoo dheeray way diindiinku la soo daahi jiray laakiin hadda dabayshaa wado mid kalena waan kuugu darayaa oo waxaan ku leeyahay warkii ay kala dhumay nin war badanaa la dhahay warkii ay kala dhumay okay anyway wixii ahaataba ii soo ducaya dhammaanteen ina sheerkare ina laykare subscribekuna dhiirigelinteeda wey aadna wada mahadsanteen laakiin waxaan ku leeyahay urtooy aniga caruurteedu waa islaame aduu shaqo yeelo wiilasheedana ilaahay waxaan ku baryaya guryaha ay joogaan guryihii fircoone nabiyullaahi muuse uu ku koray inuu ilaahay uga dhigo berika maalina iyagoo mu'adimiin ee oo cilmigooda iyo maadigooda iyo diintooda ayagoo wataan oo dadka iyo dalka iyo diintaba wax u taro inuu ilaahay gacanteeda ku soo celiyo inta ubad maqanba inta joogta ee wanaagsana waaridka wanaagsanoo ilaahay ubadkooda sidaas iyo si ka wanaagsan ha uga dhigo hana u xiftiyo doqonta iyo waxa liito aniga doonayaan inay aniga emotionkayga dhigaana never ever cunugeygo gaalna maaha islaamna maaha adigaas idaawanaysid waad dareemi kartaa haddii lagu dhaho cunugaagu waa gaal ama waa islaam naagta daba cunug haysataa baa gurigeyga agtiisa degano in caruur laga qaato lama moodo caruurta waa laydin soo korinaya maxaa dhibo ku jira haddii laydinka qaato waxaa ma dareemaysid dareemihii baa kaa dhintay duqon baa tahay walaashaa caloosheeda duuxantaa rabta inaa ku tuumatid ood ku joogtoogsatid marka ilaahay baa inoo dhexeeya dhammaanteenba khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baa idinka tegayaa nebigaa lagu saliyay calayhi salaatu wasalaam comment iyo qorax badan liked iyo sheerta subscribe-ku dhiirigelin ba ii tahay dee doqontana waan iska celinayaa maraarka qaarkood hadaan afkayga kala qaado asxaabay igu qaato inkastoo daadar anugu aanan bacaytamin ba anugu waxaan weydiiyey bifrinka cunugaas ku dhashay inuu wacliya inuu xalaal yahay noosoo kala sheeg ama warqadiya aa ku dhasheen oo keen peace and love.